kulankan oo mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamanka federaalk soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda ayaa waxaay ku ansixiyeen xubnaha aqalka sare ku matalaya guddida dibu eegista iyo la socodka dhamaystirka hirgelinta dastuurka federaalka oo ah weli mid ku meel gaadha سنة عبد حسن عوالق يبديد سنة يفتن حسن باستو سنة عبد الله الشاق اسماعيل فرتاق سنة صالح احمد تامع يسيدو كلا سنة حسن حسين حاجي اي او قرتين حمناها قولها اقل كسري ان اي تلان كي قيب كان ما يستيرك الدستور كو كومة القار كاهي كو دهان حمناها اقل كسرا اي سوما كعابين انا مركل لعودك عن تاقا اي كوان سيحيين اي اي وحا يوم شقيني ايهين كو سنه العبد حسن عوالق يبديد اياه ها قدوميه قد داهر قرينت الدستور ك الصوماليه هالكا سنه رساله احمد جامع نو ها شنتي سنه في وزير كوزاره دستور كا الصوماليه aqalka sare xubnihiisan ayaa lagula dardaarmay in sida ugu adag ay uga shaqeeyaan sidii ay u hirgeli lahayd in inta ay iminka joogaan xukunka ay ka shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah kaasoo sanadihii ugu dambeeyey soo maray maraaxil iyo heerar kala duwan ugu dambeyntiina xubnuhu waxa ay go-aansadeen in shantan shaqsi ay noqdaan kuwa aqalka sare ku matalaya iyagoo sidaasi ku helay codka kalsoonida marka laga soo tago in shan xubnood ay kasoo baxeen mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya tiro lix xubnood oo kale ah ayaa laga sugayaa mudanayaasha aqalka hoose taasoo wadarta guud ka dhigaysa koob iyo toban xubnood oo si isku dhafa uga shaqeeyaa howlaha dastuurka iyo sidoo kale dardargelintiisa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa markii uu soo dhowaaday dhammaadka muddaxileedka uu dalka kaga talinayay waxa uu wareegtay madaxweyne ku xidhay in wax lagu daro dastuurka waxaana laga filayaa dowladda cusub ee soomaaliya inay dib u aanbaqaado idaarusmaagane woraka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho